السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا أمد الصومالية دردن ونيكي شينا عليها نعلى شيدان كويا المشرح شيلون كريبي قضبضا ندين هيو حكمي ده مختار روبو oo lagu xiray magaalada Baydhabo arintaas barnaamijkeenu guud ahaantii aan diiradda ku saari doona iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mursal oo la aaminsan yahay markiisii horeba inuu salka ku hayay musharaxnimada Mukhtaar Robow ee Koonfur Galbeed sidaan xogta ku helay oo dadka qaar idin kamid ay maqasho yihiin Mukhtaar Robow saaka waxa looga yeeray madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed isaga iyo musharaxiintii kale ee kula tartami lahayd kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu yeeray kusimaha madaxweynaha oo maxaa ku raahday ku wargeliyay in la rabo in laga doodo arrimo la xiriira doorashooyinka gaar ahaan suurtagalnimada in doorashada dib loo dhigo musharaxiintu markii ay soo gaareen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa ilaaliya sida la sheegay ciidamo ka socda Itoobiya oo qayb ka ah hawlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ciidamadaas waxay Mukhtaar Robow ku joojiyeen halka checkpointiga koowaad waa la baaray waa la soo daayay isaga iyo laba ilaaladiisa markii ay gudaha madaxtooyada u soo galeen xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan Itoobiya oo qayb ka ah AMISOM ay darbaaxa xun ku dhufteen Mukhtaar Robow isla markaana ay jir dileen labadii la socday ee ilaaladiisa kamid ahayd sidaana lagu xiray ilaa iyo hadda Mukhtaar Robow meel uu jaani cirib dhigay meel loo qaaday iyo meel hadda uu ku xiran yahay lagu hayo cid garanaysa ma jirto wararkan Baydhabo ka helaya waxay sheegayaan markii dadku ogaadeen xariga Mukhtaar Robow in uu magaalada ka dhacay isu soo bax balaaran oo magaalada ilaa iyo hadda laga maqlayo rasaas goosa oo u dhaxaysa dad careysan iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaas magaaladaas waxa ku sugnaa hore ugu sugnaa oo ammaanka wax ka sugayay ciidamo ka tirsan AMISOM oo Itoobiya u soo dirtay kuwaas oo sida la aaminsan yahay saameyn badan ku leh siyaasadda maamul goboleedkaas oo xataa dadka qaarkii ay aaminsan yihiin waxyaabihii uu soo casilay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan inay qayb ka ahayd cadaadis kaga yimi dhinaca ciidamada Itoobiyaanka sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka oo markoodii hore galaangal fiican la lahaa iyo gacansaar dhow maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed ayaa xiriirkii u dhaxeeyay maamul goboleedka iyo Itoobiyaanka uu xumaaday tariyo intii uu isbedelka siyaasadeed ka dhacay wadanka Itoobiya uu talada la wareegay ra'iisul wasaare Ahmed Abiy markaa wixii ka dambeeyay waxa fiicnaaday xiriirka u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ay oromada hormuudka ka tahay Itoobiya ee Ahmed hogaanka u hayo marka qabashada xaaladda Baydhabo waa sidaas Itoobiyaanka su'aal ba waxa rabaa inaan hadda ka hadlo Itoobiyaanku inay qabtaan Mukhtaar Robow xaq ma u leeyihiin dawladda federaalku si xaq ma u leedahay inay Mukhtaar Robow ka hor istaagto doorashada iyo arrintan saameynta ku yeelan doonto khilaafkii u dhaxeeyay madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka arrintaas aan rabaa marka inaan wax yar dul istaago oo falanqeeyo oo inala wadaago ugu horeyntii dawladda xalina waa sheegay dawladda hebel waa fariid iyo waa fudud yahay meel ma wada gasho dawladdu waa dadaalaysaa iyo maxaan ku yiraahdaayay degdegna waa ku jira waa arrintaas ummadda Soomaaliyeed oo wada muuqata dawladda Mukhtaar Robow markuu isu soo dhiibay isagu rabitaankiisa iskuma soo dhiibin wuxuu ka goostay ururka al-shabaab dagaalada dhexmaray nafsadiisu la soo cararay waa la wada ogyahay hal sano in ku dhow wuxuu ku go'doonsanaa magaalada Xudur meel u dhow ee gobolka Bakool markii uu nafsadiisa u baqay oo ciidamada Soomaaliya isu soo dhiibay oo diyaaradda lagu soo qaado Muqdisho la keenay dawladda markaa dow ah waxa u furnaa Mukhtaar inay maxkamadayso oo maxaa ku dhahay maxkamad maartay ay geyso wixii dambi uu leeyahay oo uu ku eedeysan yahay qofku wuxuu dambiile noqdaa marka maxkamadda ay xukun ku rido inta ka horeysa oo eedeysana in dambiyada uu ku eedeysan yahay qareemana inta loo qabto maxaa ku dhahay dambi baaraha iyo dacwad oogaha guud ee dawladdu uu dambiyada ku soo oogo sida uu isku difaaco hadii dambi lagu helo marka ay ku cadaato marka maxaa ku dhahay xukunka istaahilka ku ala saaro hadii taas maxaa ku dhahay dawladda ay seegtay oo dawladdu ay soo dhaweysay oo Mukhtaar Robow si kasta ha ku dhacdo ay magaalada maxaa ku dhahay Muqdisho intii ku haysatay markii uu yiri doorashada Koonfur Galbeed baan ka qayb galayaa oo halka marxaladda kala guurka ay timaaday dawladdu inay sirdoon leedahay ogaan karta ujeedada rasmiga ah ee Mukhtaar Robow u aadayo Baydhabo oo Baydhabo ugu laabanayo waxaan xogta ku hayaa Mukhtaar Robow inuu dawladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intuu la kulmay oo u sheegay inuu aadayo magaalada Baydhabo ciidamo ka joogay magaalada Xudur oo 200 gaarayay uu ka shaqeynayo sidii ciidamadaas
loogu soo dari lahaa ciidamada kale ee maxaa ku dhahday dawladda oo baqdin al-shabaab ay halkaas ka soo wajahday madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu saar aanu xogta ku helay waa diideen markiisii hore booqashada uu ku tagay Baydhabo laakiin waxa damaanad siiyay gudoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha nisa oo hadda laftigiisu musharaxa oo ninka lagu magacaabo Xuseen marka dawladda waxa laga rabay waxa weeye inay firfircoonaato oo ay ogaato ujeedada dhabta ah ee ka dameysa safarka uu Mukhtaar Roobo ku tagayo magaalada Baydhabo markay u cadaato inuu u aadayo arrimo la xiriira siyaasad iyo doorasho waxa ay dawladdu inay diidmo siiso oo tiraahdo ma aadi kartid ma socon kartid waa haday dawladdu aysan ku qanacsanayn oo doonayn sida ay hadda uga go'antay inay ka hor istaagto inuu u tartamo madaxtinimada koonfur galbeed arrinta haday dawladdu seegtay oo Mukhtaar Roobo uu maxaa ku dhahday Baydhabo tagay oo warqadii aqoonsiga qaatay dawladda waxa aanu aaminsanahay in laga rabay sifooyin ka fudud inay Mukhtaar Roobo buuq iyo dagaal iyo gacan ka hadal iyo sifooyin aan ahayn inay ku dadaasho inay Mukhtaar Roobo ay doorashada maxaa ku dhahday uga hor istaagto waxa la sameyn karay maxkamadaha wadanka uu leeyahay maxkamad kamid ah baa warqad laga soo saari karay maxkamaddu ay ku amreyso garsoore federaal uu leeyahay Mukhtaar Roobo doorashada kama qayb gali karo muxuu sameyn lahaa Mukhtaar Roobo kama qayb gali karo markay wadanka nidaam baa ka jira kala dambeyn baa ka jirta iyadoo aan awood la adeegsan iyadoo maxaa ku dhahday ciidamada nabad ilaalineed maxaa ku dhahday Afrika ka soo aysan meesha soo galin waa anigu saan qabo marka waxaan qabaa dawladda inay arinta ku maxaa ku dhahday sibibaxatay Mukhtaar Roobo soo dhaweyntiisa waa ku sibibaxatay isagoo eedeysana oo dadka Soomaaliyeed ay ku tuhmayaan oo ay ku cadayd inkastoo maxkamadda aysan ku helin dambiyadu uu galay oo qarxiyadu ay kamid ahaayeen maxaa ku dhahday ki dhalinyaradii Shaamow dhakhtarada ahaa iyo wasiiradu ay ku jireen hargey iyo saamay wuxuu ka dhigay la ogaa maxaa ku dhahday gudoomiye al-shabaab ka soo noqday afayeen al-shabaab ka soo noqday haddana Mukhtaar rabitaankiisa aanu ku iman oo fikradihii iyo mabaadiidii argixisnimo oo aaminsana oo aan uga soo tanaasulin khilaaf isaga iyo hogaankii sare al-shabaab soo kala dhaxgalay oo maxaa ku dhahday nafsadiisa intuu uga soo cararay oo dawladda macaan ku soo biday marka dawladdu waxay ahayd inaysan ninkaas soo dhaweyn waxay ahayd xataa sida Xasan marka u yartahay sida Xasan Sheekh Xasan ninka la yiraahdo Xasan Daahir Aweys afwan Xasan Sheekh ma Xasan Daahir Aweys xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa markii laga soo qabtay cadaado oo dawladdu ay xabsi guriga u gelisay sidaas si lamid ah waxa la rabay marka ugu yartahay cala aqal hadii la yiraahdo maanta Soomaali ninkaas waxa weey awoodeedii lama hayo xilli maxkamad la saaro ama xukun lagu rido waxay ahayd marka ugu yartahay sida maxaa ku dhahday Xasan Daahir Aweys in xabsi guri la geliyo hadii laakiin arintu ay halka soo gaartay oo ninkaas musharax noqday oo warqadihiisa cadeynta ah guddiga doorashada koonfur galbeed waa guddi ka madax banaan hay'adaha federaalka iyo dawladda dhexe ee federaalka waxa ahayd ninka inaan lagu degdegin anigu waa fikirkayga si kale xilka looga joojiyo laakiin inuu tartamo looga joojiyo laakiin awood ciidan oo waliba mid Ethiopia aan meesha la soo gelin waa aniga maxaa ku dhahday aragtidayda wadanku ciidan buu leeyahay nisaan haysanaa oo ciidamada danab baan haysanaa ku guureyn kara waxa weeye soo qaban kara maxkamadaan haysanaa amar soo saari kara ma tartami karo hadii maxkamadda soo saarto xataa hadduu tartamo doorashadiisu waxay noqon lahayd waxba kama jiraan bay ahaan lahayd arrintan waxay murginaysaa waxa weeye reer koonfur galbeed muddo wax tirsanayeen reerkan xaweel la yiraahdo ku nool goboladaas maxaa ku dhahday bay iyo bakool ilaa dawladii Soomaaliya xornimada qaatay waxay tabanayeen mar walba in dhakada laga saaro qof governor ah oo iyaga aan loo madax banaaneyn darahooda waa reerkii ugu horeeyay ee Soomaali ee maamul goboleed doona ee ku dooda raadiya in dalka nidaam federaal uu ka hirgalo xataa intaanay Soomaaliya qaadan xorriyadda mar walba ummadda Soomaaliyeed waxay u kala qaybsanayd may dad ku hadla iyo dad ku hadla lahjada may iyo maxaa ku dhahday maxaa til marka iyagu waxay ahaayeen may bay ahaayeen marka xiisadii iyo shakigii dadkaasi ay ka qabeen dadka kale ee Soomaaliyeed oo ay waxyaabo badan ka tirsanayeen tacadiya ah waxa weeye arintaasi waa si xoogaysanaysa khilaafkii cirku isku shareeraya sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan la socotaan si sheer gareeya waa ninka shiina culeeyahay nacala shidan ku yar sheer gareeya anu sheer baa ku leeyahay sheer baa ku nahay sheer baa ina ka dhaxaysa gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo khilaafkoodu uu salka ku hayay musharaxnimada ninka la yiraahdo Roobo oo gudoomiyaha baarlamaanka uu taagnaa mar hadii Roobo Baydhabo tagay mar hadii dawladda uu sanad la joogay oo aysan sanadka waxba ku qaban waxba ku soo eedeyn maxkamad aysan soo taagin maanta uu Baydhabo joogo isagoo musharaxa
isla markaana shuruudihii musharaxnimada uu buuxiyey oo guddiga doorashada koonfur galbeed ay siiyeen warqadii uu tartanka kaga qaybgeli lahaa gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu aaminsanaa in dowladdu ay ka dayso faragelinta oo sidaa ninka uu musharax ku ahaado marka dowladda oo madaxweyne farmaajo iyo xukuumaddiisa khayr hogaaminayana mar walba iyaga waxa ka go'nayd si kasta ha ahaatee ninkaas inay doorashada waasiyaan marka khilaafku halkaas ka soo bilaabmay ilaa ay hadda wax karan yahay xalay waanay ka warbixinayay meel xun buu marayaa madaxtooyadii iyo xukuumaddu waxay hadda dabada ka riixaysaa mooshin la rabo in xilka looga qaado gudoomiye maxamed sheekh mursalna waa ka guuray madaxtooyadii wuxuu degan yahay guri kaleeto maxaa ku dhahay hotel magaalada ku yaala waxay ku cadeynaysaa in dadkaasi macnaha dad kala mariya dhiig kala furtay oo kala samray oo waji iyo wanaag aan isugu harin inay yihiin marka arrinta koonfur galbeed waa sii xumaynaysaa waxa la filayaa waxa weeye waa arkayo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo waliba u badan xubnaha la aragtida gudoomiyaha oo mooshinka saxiixay inay durba cambaareeyeen xariga Sheekh Mukhtaar Robow marka waxa la filayaa gudoomiyaha baarlamaanka inuu cambaareeyo inuu dawladdu ku eedeeyo isagoo uga faa'iideysanaya markiisii horeetaba wuxuu sidaa u sameeyay waxay ahayd beesha uu ka joogo nidaamka 4.5 na uu matalo raxan weyn ama dadka digil mirfle ee degan koonfur galbeed u badan inuu maxaa ku dhahay kalsooni iyo taageero kaga helo oo aysan bari ka maalin u arkin inuu yahay nin iyaga dhakada laga saaray oo iyaga maxaa ku dhahay danahoodii dayacay balse dadkii doorashada ka saaciday xukuumadda ahaa mar walba xaqooda u xaqlinaya marka waxa la filayaa inuu arinta cambaareeyo si adag uga hadlo sharci darro ku tilmaamo arinta kale taa waxa weeye marka xiriir khilaafkii arintaasi batrool bay ku soo shubaysaa khayre iyo farmaajo dhinaca iyo maxamed mursal iyo xildhibaanada la aragtida oo dhinaca oo markoodii hore taba wax khayr aan isku haysan oo khilaafkoodu heer madaxtooyada lagu kala guuro u gaaray arintani batrool bay ku soo shubaysaa waa la sii kala dhimanaya waa la sii kala tegaya waa aragtideeda gaaban saan qabo oo anigu saadaalinayo markaan siyaasadda Soomaaliya saa u kala dhigyo u falanqeeyo oo ninkii Sheekh Culey ahaa musharax soo noqday wax badan buu kala socdaa ciidamada Ethiopia xaq ma u leeyahay Mukhtaar Robow inay qabtaan sharci ma u leeyahay anu waxaan qabaa xaq waa u leeyahay sababtoo ah Ethiopia waxa weeye waxa ku yimaadeen wadanka sharciyad bay ku yimaadeen hawlgalka AMISOM bay qayb ka yihiin waxa ku joogan qaraar iyo maxaa ku dhahday ogolaansho iyo mandate ay soo siisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo miduu siiyay midowga Afrika marka ciidamada tan waa ciidamo nabad ilaalin ah waa ciidamo loogu talagalay inay wadanka nabad ka dhaliyaan markii hore mandatekoodu wuxuu ahaa nabad ilaalin meesha la qabto inay iyagu sugaan ammaankeeda iyo xarumaha istiraatiijiga ee dawladda iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha sida garoomada iyo dekadaha laakiin ciidamadaas la socotaan mandatekoodii xilli hore dhowr sano ka hor baa la bedelay nabad dhaliyaal baa laga dhigay taasoo macnaheedu ah inay ka hortagi karaan wixii khatar meesha rabaan Soomaaliya kamid ah weerar ku qaadi karaan maxaan ku rahday argixisada la dagaalami karaan iyagu dhul cadowga gacantiisa ku jiray ay inta weeraraan qabsan karaan oo fariisan karaan marka Mukhtaar Robow wuxuu kamid yahay dadkii ay la dagaalamayeen shalay wada dagaalamayay waxa laga yaabaa iyaga laftigoodu inay xarsh gaar u hayeen oo haddii Soomaalidu ay tahay dad qalbi xaaran oo xalay dhalay oo wixii kala dhexmara ka samra Ethioobiyaanku iyo ciidamada maxaa ku dhahday nabad ilaalinta iyo waxyaabahaas iyagu dadka ka dhinta waa sida Soomaalida dhiigu lama fuqda waa meel bay ugu qoran tahay waxoodu waa qaan kugu maqan qaxa kugu maqan way qaantoodu marka ciidamadaasi xaq bay u leeyihiin dad waxaan arkay hadda le in Ethiopian ama Ugandes la soo adeegsado maaha Ethiopianka Ugandeska inagii hadeenu nidaam diidnay hadeenu is-aamini weynay hadeenu ciidan dhisan weynay waxa weeye macnaha dhibaatadii dhexdeen ahay darteed baa loo keenay si aynu ugu kala badbaadno maanta waxa laga yaabaa ninka hadday qaban lahaayeen ciidan Soomaaliyeed in ciidankii Soomaaliyeed soo weeraray maanta la leyn lahaa baa laga yaabaa ama maanta ciidamadii Soomaaliyeed ay xataa kala bixi lahaayeen oo beelbeel maanta ay qoryo isugu haysan lahaayeen waa wax dhici karta laakiin Ethiopia iyo Uganda markuu meesha soo galo nin walba afku qabsanaya Soomaalidu waxa la yiri ma xishooto waa baqlaa badideedu waa sida marka ciidamada nabad ilaalinta hadda ka hor waxa ka dhacday magaalada Muqdisho Maxamed Dheere hadda ka hor Ilaahay oo naxariisto Ilaahay jannada ha geeyo faatixada igu mara Maxamed Dheere niman jecelaha waliba isku reerahayn buu ahaa Maxamed Dheere Ilaahay ku naxariisto xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa waxa qabtay hadii Ilaahay ku idmahay ciidamada Ugandeska waa ogeeyeen maxkamad baa la geeyay Dheere ma herdin laakiin hadii ciidamadii madaxtooyada ama ciidamadii xoog dalka loo diri lahaa oo dambi kasta lagu soo eedayo soo qabta la oran lahaa Muqdisho waa lagu kala guuri lahaa Muqdisho waa lagu kala guuri lahaa waa lagu kala bixi lahaa barkay Soomaalidu ma ogola inay iyagu isqabtaan ma ogola marka ciidamada Ethiopia oo AMISOM kamida
waxa weeye mandate-kooda bay ku jirtaa inay argixisada la diriraan inay maxaa ku dhahay ammaanka sugaan inay ciddii u arkaan inay nabadgelyada dalka khalkhal gelinayso ay gacan adag ku qabtaan mandate-kooda ka mid tahay Mukhtaar Roobowna waxa uu ku eedeysan yahay oo wuxuu ka mid ahaa urur argagixiso ah buu ka mid ahaa waa ka soo baxay ururkaas afkaartii si cad uguma tanaasulin ummadda Soomaaliyeed dambi dhaaf ma weydiisan maxaan ku dhahdayay maxkamad inta la taagay dambigii laguma waayin inta la xukumay madaxweyne ma cafiino maxaan ku dhahay xabsiga kama sideyn marka ilaa iyo hadda dambiyadii uu ku eedeysnaa waa kuwa meesha yaalay Mukhtaar Roobow laftigiisa waxaan u aaminsanahay dadka waa laga xishoodaa mar haddii ummadii dadka inta la dagaalkaas in soo dhexmaray oo dhibaatada inta la eegay soo kala gaartay oo maxaan ku dhahdayay laba mabda oo adag ku kala dagaalamayeen aalahayd adoo ajnabi waliba wata dad argixisa ah wata oo dalal kale ka yimid aalahayd wadanka waxa weeye waa qabsanaya oo waxa weeye afkaaro maxaan ku dhahdayay shariicad islaam baan ku xukumaya shariicada islaamka cidii dan Soomaaliyeed ma jirto laakiin wadiiqada loo marayo iyo cidda ay tahay xukun islaamiga inay wadanka ku soo rogto taasaa lagu kala duwan yahay marka iyadoo aan cidna aan mandate u siisan dad Soomaaliyeed isku raacin oo oran ururkaas ama kooxdaas waxay mas'uul inuu ka tahay inay shariicada islaamka inuu ku dhaqdo oo wadanka ay ku maamusho oo ku soo rogto shariicada islaam waxa weeye marka koox gaar iskala carari karto oo waxa weeye mas'uuliyadda cidina u dhiiban iyadoo dadka kuma xukumi karto kuma khasbi karto kuma layn karto Mukhtaar Roobow isagoo maxaa ku dhahday urur argixisa ah oo al-shabaab ka tirsanaa dad ku laayay ku baabiyay gudoomiye ka soo noqday afayeen ka soo noqday haddii usagii markay ururka isqabteen oo madaxdii ay isqabteen oo ay iskhilaafeen markii la soo uu naftooda kala soo cararay haddii Soomaali ay tiraahday war waxa noo geysatay waxba laga weydiin mayay soo dhawow calankii buluuga ahaa la dhinac halka loo dhigay shir jiraa'id qaba la yiri al-shabaab cambaaray anu waxa ba ka xumaa dawladda waxa kamid ah in calankii buluuga ahaa ninkii calanka madow 20 san halka ku sitay oo dadka Soomaaliyeed ku leeynayo dhigooda ku banaysanay in calankii buluuga ahaa la dhinac istaajiyo oo maalinta ku xigtayna qaraxii dhalinyaradiisu ay samaysay 14 October usbuuc ka bacdina la yiraahdo dhiig shub kursiga madaxweynuhu fariistay ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolku fariiso adna dhiig ka shub macnaha waxay ahayd waxyaabaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed macnaha ku ah dhibaatada ku abahayd oo aan unacceptable ka aan aqbali karin marka Mukhtaar Roobow waxay ahayd dadka iyo dalka Soomaaliyeed inuu ka xishoodo bay ahayd shalay inuu ku kala qaybiyay ku dilayay afkaar diini ah maanta inuu shaar qabiil u xirto oo qabiil yiraahdo ku kala dilaya oo dawladdii iyo dadkii maxaan ku dhahday aan ka dhashay waa iska horkeenaya oo culaad ka dhaxbuuraya Mukhtaar Roobow saasi nagama qaban dadku ashaabnimada iyo argixisnimada nooga laayay hadaanu kala xishoonay inaan qabsano nacasnimo xageeya ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama dawladnimada Soomaaliya waxay ahayd inuu xishoodo iskaabiyo oo dhaho war hadda laba kun kugu maqan tahay aan cidi maxaan ku dhahdaa inaa uu xarjaban inaa qowracday cidi ka soo qaadinay war dadka haysto sina kaamirooyinka ka dhuumo dad waxaan arkay leh Sheekh Shariif iyo Indha Cadde iyo dad macnaa hore uga tirsanaa urur islaamiga wadanka wax ka qabtay oo wax ka noqday Shariif iyo Indha Cadde iyo dadka noocaas la mid ah maxkamadii ah iyo Mukhtaar Roobow meel lama wada dhigi karo maxkamadaha xataa urur argagixiso qaramada midoobay uma aqoonsanayn maxkamadu waxay ahaayeen dad kacay oo maxaa ku raadayay hogaamiye kooxeed ka hor yimi oo afkaartooda afkaar caadi ah tahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la dhaceen oo taageereen oo Soomaali khatar aan ku ahayn wuxuu hagaajinayay bay ahaayeen maxkamadu sida hala fahmo maxkamadu khayr bay ahaayeen waxan ma ahayn maxkamadii markii laga adkaadayna wadiiqooyin muqaawamo iyagoo ciidamo sheela dagaalamaya oo dad shacbi aan lahayn ilaahu aadan beerka beelin iyagoo xafiisyo siyaasi asmara ka furtay oo dawladda wada hadal kula jira dhinacna wada hadal ka wada dhinacna maxaan ku yiraahdaa Cabdiraxmaan Ashkuri waa kamid ahaa maxaan ku yiraahdaa isbahaysiga asmara dhinacna wada hadalka ka wada dhinacna Itoobiyaanki xabadda ka wada ila Itoobiyaanku dad ku soo duulo dadkeena kala ay waa moogtay marka maxkamadihii iyo al-shabaab meel ma wada dhigi karo al-shabaab ilaa maalintii meesha ay yimaadeen habaar qabayaal ajenda siyaasadeed oo shisheeye wata dadka waxaan ku yiraahdaa dhiigooda si xaaraan ku banaysta hooyo aabe maato gabar oday ciroole caruur wadaad walhaan aanu kala aabe yeelin intaba meesha ka soo gaaran ku dilaya ka laynaya ku qarxinaya bay ahayd marka al-shabaab iyo maxkamadii in meel la wada dhigo waa khalad waxa jira dad al-shabaab oo al-shabaab ka soo goostay oo dawladdu hayso waxa kamid ah ninkan hadda Sakariya Ismaaciil miyaa la dhahaa ma garan karo mareexaanka ah oo gadaal laga soo qaban jiray marka dad iyaguna ku doodayo dad baa jira aan la xirin ninkaasi nisu u gacan galay nisu hadda la jooga
hay'adda nabad sugiddu la jooga waxa looga faa'iideystaa in xogta laga ururiyo oo markaas al-shabaabti lagu doono mukhtaar robow inta nisu intuu waddanka joogay oo muddadii sanadka hadda ka badnayd xarunta nisa ee muqdisho ku jiray halkaas lagu ilaalinayay halkiisaas uu cunayo cabay xogta un baa laga qori jiray hadduu meeshiisa ku qanci lahaa cidina kuma habsaateen ama sii daba gasheen sidiisuu u joogi lahaa isagiiba han kala galay isagiiba madaxweyne ninka maanta yiri madaxweynaha koonfur galbeed baa noqonaya berina wuxuu diidaya inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo ma jirto Shariif Xasan oo isagoo madaxweynaha koonfur galbeed buu hawaysanaya madaxweynaha Soomaaliya macnaa dastuur u diidayay iyo cid u diidaysa ka reebaysa ma jirteen mar walba macnaa nasiibkiisa baysan noqoneen waa la socotay inuu gudoomiyaha baarlamaanka inuu beelo kale la doonayay si markaas gudoomiyaha baarlamaanka marka daaro ama hawiye ay u helaan raxan weyn ay marka jagada ra'iisul wasaaraha ama jagada madaxweynaha ay maxaan ku rahaa ugu banaanto ilaahay waxaan ka rajeynaynaa nidaamka 4.5 in laga gudbo dadka Soomaaliyeed qofkii istaahil u ah markaas uu xukumo oo nidaam one man one vote oo dimuqraadi ah loo gudbo saasaan ilaahay maxaan ku rahaa ka rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa yaan lagu kala dhiman yaan lagu kala qaybsamin yaan ninkii shalay fikradaha xaq jira inuu ku leeyahay maanta yuu qabiil inuu ku layn maanta yuu qabiil inuu ku kala qaybin duqniinadeena kamid tahay ninkan ururbu ka tirsanaa isaga iyo dawladdu khalad waa leedahay khaladaad badan bay leedahay ay kamid tahay ninkaas soo dhaweyntiisii calankii buluuga ah oo halka loo dhigay 14 October dhiig uu shubay madaxtooyadii Soomaaliya iska dhexdajiyay maxaan ku rahdaa talada wax laga siiyay hanka dawladda gelisay maalintii hadii loo cagad guleyn lahaa oo la oran lahaa nacal la shiidaan ku yaalay inta qof ku maqan maxaa saa u yeeshay maanta macnaa alla u bixiyo alla u badbaadi buu ku jiraa moogtay marka dawladdu iyadaaba ninka dhiirigelisay dawladdu waa dadaalaysaa laakiin degdeg badan baa dawladdu ku jira degdeg iyo dadaal meel mooda galaan fariinimo iyo fudeed meel mooda gasho dawladdu inta ku eedeysan tahay xildhibaanada hadda cambaareynaya oo waa kan oo durba aan arkay waa xildhibaanada dana siyaasadeed leh dadka Soomaaliyeed meel alla iyo meeshii ka soo gali karaan oo ka dhaawici karaan iyagu waa ka soo galaan warkaan bay dhabayni ka hayaa waa intaas wixii dama warweyni raadinaya waa ninkii Shiina Culeyaha warka waxa kala socotaan bartaan ku leeyahay YouTube iyo Facebook share subscribe like maxaa ku dhahay dhidhaada hayga ilaawina wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh